مناسبة دار لغودة فري حرونتا عصوبة اسبتال كاتا غاسوسي غا هي سومال السوداني سي ديغان كا علاشة بيها عيا وحا كاقب غلي مامول كا قودة اسبتال كا مامول كا ديغان كا غرر كا نقاتير تا اياقي بيها كلا دوان البرشدة حرونتا عن عصوبة اسبتال كا سومال السوداني سي لغير غلي ديغان كا علاشة بيها او باي هوين لو قبي ايا وحا لورد مسري قلب كا عافي ماد اياقي بيها كلا دوان بوكاندا يدو او برشدة ديغان كاسي كهل دونان adeeg caafimaad oo ay u soo safri jireen agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanese Dr. Abdul Qadir Yusuf Abdullah ayaa ka warbixiyay adeeg caafimaad ee laga helayo qaybta cusub ee isbitaalka ee laga hirgeliyay deegaanka Cilasha Biyaha ee isbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese waxa uu bulshada Soomaaliyeed u shaqo bilaabay oo bilaabay inuu sii adeegyada caafimaad sanadkii 2014 iyada oo markaas laga jawaabay baahi caafimaad oo baahad weyn oo runtii waddanka ka jirtay oo bulshada Soomaaliyeed u bad qabeen inay helaan adeeg caafimaad oo dhameystiran casri ah tayadiisana ma aragtay ay sarreyso iyadoo taas laga duulayo ay ganacsato Soomaaliyeed waxay yagleeleen isbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese maalinkaas isbitaalka takhasusiga Soomaali Sudanese wuxuu ku bilowday takhasusaad kooban oo aan ka badnayn 4 takhasus oo asaas u ah caafimaadka sida cudurrada guud qaliimada cudurrada caruurta iyo cudurrada haweenka ee dhalmada alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta 17 sano kadib adeegas caafimaad aragtidi laga lahaa runtii meel fiican ay gaartay waxaan dhigi karnaa way dhameystirantay bulshada iyo wax garadka deegaanka Cilasha Biyaha oo ka hadlay munaasabada xarjarka ayaa ka waramay waxa ay kaga dhigantahay hirgelinta qaybta cusub ee isbitaalka Soomaali Sudanese waa soo dhaweeyayna isbitaalka laga furay deegaankeena waxa laga rabaa madaxda isbitaalka iyo maamulku inay dhaqaatiirtii nala xulay noo keenaan annagana waxaan laga rabaa inaan iimaansano waxaan aad u soo dhaweynayaa si weynba xaruntan caafimaad ee maanta laga dahfurayo deegaanka Cilasha Biyaha waxaan rajaynayaa in wax badan ay ka bedeli doonto baahiyaha caafimaad ee bulshada deegaanku ay qabaan isbitaalkaanu intaasoo shahaado waxa uu haystaa inuu takhasusi yahay magacu bilaash maaha marka waa ku soo dhaweynaynaa waxaan aqbali doonaa sida odayaashu u sheegeen in haddii alla yaraa lala xariiro in maaragtay asagana baahidiisa uu ka bogto annaguna baahideenna aan ka boganno guddoomiyaha deegaanka la foole Nuur Ibraahin oo ka hadlay duruufaha caafimaad ee ka jira deegaanadan ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntan cusub ay dabooli doonto kaalin weyn summa waxaanu mahad celinaynaa maamulka Soomaali Sudanese runtii gartay xaruntii afraad ee dalka deegaanka la foole gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ka sameeyay runtii as maamul ahaan waxaanu tahay farxad gaar ah in laga sameeyay halkan isbitaal oo hadda intii aan booqanay aan ku arkay qalabkiisa iyo wixii soo ay dhameystiran yihiin waliba isbitaalada kan ugu casrisan uu yahay gudoomiyaha guud ee isbitaalka Soomaali Sudanese Mahad Ilaal Axmed ayaa sheegay in qorshaha dahfurka qaybtan cusub ay ku timid baahida bulshada deegaanka waxaan insha Allah ku dadaali doonaa quality-ga dhaqaatiirta iyo shaqo qabashada wakaala meeshan aan keenay ee Cilasha Biyaha in aan ku dadaalno insha Allah ta'ala inaan noqoto shaqo hufan oo aan ummadan nadan ugu adeegno ilaahayna ugu cabsano waa maqlaynay wixii gantaal nagu dhacay culimada halkan ka hadashay iyo wixina dhahayeen la dhahay waxaad yeelaysaan waxaan ummada u baahnayn ha u dirinina marka waa inaasna waa qaadanaa diiraa yiraahdo Cabdiweli Bilow warbaahinta qaranka Muqdisho.